madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta kulan gaar ah ku qaabilay madaxweyne hore ee dalka Sierra Leone Master Ernest Bai Koroma oo ka mid ah wufdi caalamiga ee goobjoogayaasha ka doorashooyinkii wakiilada deegaanka ee dalka ka qabsamay 2019. Ugu horreyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa madaxweynaha xog waran buuxa ka siiyay marxaladii kala duwan ee dalkan soo maray iyo taariikhii lama ilaawaanka ku qormay magaca jamhuuriyadda Soomaaliland oo noqday kuwa indhaha caalamka soo jiitay balse shacabiga Soomaaliland weli ka sugayaan beesha caalamka waxay xaq u lahaayeen in lagu abaalmariyo oo ah ixtiraaf caalami ah waxaa madaxweynuhu ku bogaadiyey madaxweynihii hore Sierra Leone imaashaa uu ku yimiday Soomaaliland ee ugu soo taabtay xaqiiqada dhabta ee ka jirta dhinacyada horumarka nabadgelyada dimuqraadiyadda wada noolaanshaha wadajirka shacabiga iyo xukuumadda oo ah mid ay jamhuuriyadda Soomaaliland ku caanamaashay madaxweyne Ernest Koroma waxa uu xuseen indhihiisa ku soo arkay bulsho bisil oo ayaar ugu ah arrimaha doorashooyinka oo safaf dhaadheer ugu jira sida ay codadkooda u dhiiban lahaayeen iyagoo kala aragti duwan oo kala xisbiya waxaana madaxweynaha soo gaarsiiyey warbixin ay soo saareen goobjoogayaasha doorashooyinka isku sidkana wakiilada deegaanka ee dalka ka qabsamay Soomaaliyeed inna soo dhaaftay kulankan oo gaar u ahaa labada madaxweyne ayaa ahaa mid ay kula fogureen qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen arrimaha qaaradda Afrika ugu dambeyntiina madaxweynuhu waxa madaxweynuhu hore mid u dulgeeyay sawirada madaxweynayaashii Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo kuwa kale oo ka turjumaya taariikhda Soomaaliland oo ka yimid yihiin qalcadda taariikhiga ah ee talaax iyo goobo kale oo muhiimad gaar leh Maxamed Cali Aden telefishinka madaxa banaana Star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.